كلانتي وعانا واناكسان داوود يال ميل كاستو اجوكتان كسو دوادا هوركا تلفشنكا سومالي چانل وحلقانيني كاي مانيا استوديها مقالة نيروبي وركا وحايدين آخرين دونانيقو محمد يماني قدبا داد كود داوان دونتان وحا كميدا مدحوينة هاجم هوريادة سومالي ايا كاقايب غالي مناسبت بلاران او لغو حسيي آساسكي ار كميدوغا يوروب او لغو قبتين مقالة مقدشو قرح سببي دمشق يا داوعيا وحاوكا دعي حارونتا عيدا مدى إلى لدى النبتقلية دا ودوينكا إيه مقالة دا مقدشو وزارة دا ورفافين تبوست دا يزغارسين تا جمهورية دا چبوتي أيا قبطي بندق فانيد لغو دا بالدق يا علي مسار كان مدحوينة ها چبوتي إسماعيل عمر قيل بندق فانيد كاسي او لغو قبطي قرونكا كوباد دا عكتا إيه حسن قوليد ابتدون إيه مقالة دا چبوتي حلدبان ياسين عبدي سيد وكاترسان بارلمانكا صوماليا يا كودالي لغدونكا بارلمانكا إنو فرقلين توسكوها يا قدقا لسعودكا يدبقالكا دستوركا غرح سببي دمشا يا داوع يا وحاوكا داعي حارونتا إذا مدى إلى لدى نبتقل يدى ودوينكا مقالة مقدشو سيداي واربحنتان صوصعوتا اي كفا فاهين يسوريا هيقا هيبا محمد نور gaarigani oo nuuciisoo yahay isbaashiya isla markaana laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa ayaa ku qarxaya faafka hore ee xarunta fish traffic iyadoona waxyeelada ugu badan ay soo gaartay dad ku hor ganacsanayay afafka hore ee xaruntaasi sida oo u sharaxay afayeenka maamulka gobolka banaad abdi fitaax xalane tirada rasmiga ah ee dhaawacantay iyo kuwa dhintay xarunta ciidanka wadooyinka ay qarxiyeen لما نمو شبابا أو غاري كاريبا وطايا هايين غاري جيب يريد دكو قرحيين حالكا وحا كود ما تايسد حسكري أو عيدان كا ودوين كا هاي بيش ترافيكو لما دي نمو شباب كا هايدنا مدواء اس قرحيي أو نفتي سو هالليغي كي كالانا سو ربعين أو انتقو داها سو غلا وحدي لو أي عيدان كا جيسياش ترافيكا دو أي مدى حابت كلا دعين taasi waa guul asigoon hammiga u lahaa gaarin ee markuu irida birta ka soo galabay xabad la dhacay waxaan leenahay askarigii dilana waxaan rajay inuu dalaco waxa weeye dhibaatadii uu rabay inuu ciidanka gudaha inta soo galo wax dilay yahay taana dermay suurta gelin oo ciidamadu way dileen waada arkayeen meesha uu yaalo marqaatibaad ka tihiin sidoo kale waxa dhaawacmay ilaa 8 qof oo shacab ah ودتي حافظها دك دجنايو غاريجا قرحي سيو فنفنين كو تجن دنك كله أفاين كأي وحى وشجع أيكو جولستين إن جعنت أيكو صديقان لبر روح أو صد دلي لبر قفاد أو شعب أه مركل واكن عبد الفتاح حالنا أو أرنت عسك هاليا نمن لبر موتا وتي أو موتا صارنا يا قرا كلو موتا ودتي أي لبر يقف بدلين markay dileen kadib ayagii baa la daba kacay haddeer ay ciidamadu soo qabteen kuwii wax dilay iyo hubkoodii iyana guul ay ahayd maalmahan dhe amaanka markii gobolka lagu wareejiyay la hamiyay saanu fashilinayno oo shabaabka iyo waxyaabaha oo ugursta iyo kuwa arxanka daran aan gacmaha uga soo xirina wad arkaysa marka guul baan idin rajaynaynaa ciidamaduna waajib kiday guteen mar hadii wax dhacaan qasaara uu imanaya laakiin waxaan ka soo qaadaynaa qadar rabiyo dhacayday iyo qof inuu dhigiiso baxa ay qornayd ayaan ka soo qaadaynaa aad baa looga adkaaday ugu muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa magaalada Muqdisho waxa ka dhacay qaraxyo iyo dilal qorsheysan iyadoona maamulka gobolka Banaadir ay sheegayaan inay talaabo ka qaadi doonaan cid walba lagu soo qabto falalka amni darre ee muddooyinkan dambe ka dhacay magaalada Muqdisho Hibe Maxamed Nuur Somali Channel magaalada Muqdisho Wasaaradda warfaafinta boostada iyo isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Djibouti ayaa qabatay bandhig faneed lagu hambalyeynayay caleemasaarka madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geel bandhig faneedkaasi oo ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Xasan Guuleed Abtidoon sida uu warbixintan ku eegay wariyahayaga Jaamac Dabarani kulankan oo hadda bandhig faneed lagu hambalyeynayay caleemasaarka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geel waxaa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee fanaaniinta reer Djibouti iyo qaar ka mid ah fanaaniintii hore ee Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Xasan Aadan Samatar iyo Seenab Ciiga Maxamed
بغلال ددوينه او سيق روح بدن اولا بيسن آدنا اولا تشيبين ايه هيساها فنانين تا ايا هلكان خصوغان وحانا كونكا قوبتوغا وزيركا وسارة دا ورفافين تا بوستادا يسغارتين تا ايه جبوتي علي حاسم بهدون او إسوغو كونكا سوغا بنقابيي وحالا صوبان ديغا هيسو بدن او إسوغو تيرا همباليو وحقابد أمان ايه همباليو دا علي مسار كان مدحوين إسماعيل عمر جيلي فنانين تا قاركود نفرصادو اي ايه اوهلين ان ددوينها الله هدلان ملها مركو كولان كودا مادي ايا ورباهين تاوحا لها لقار كميدا فنانين تي سوماليهد او اي كميدا هاي سينب عيقا محمد او كشي كيسي هورو مركا تبوتي ايا قار كتير سانك غيب غلاياشي كولان كان تايا ku jirtay toddobaadka dabaaldegyada la xiriira Cali Masar ka madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle oo shalay tolo Cali Masaray madaxweynaha dalka Djibouti shanta sano ee soo socota dhinaca kale madaxdi ka kala timi wadamada adduunka ee Cali Masar ka halkan u yimi ayaa iyana ay socota wali sagootintoodu Jamac Dibirani Somali Channel Djibouti Maxamed Jaamac Maxamuud oo ku magac dheer indhayare ayaa waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka gaar haye ciidankaasi oo ay iskood u magacaawdeen wax garadka gobolka Sanaag waxaana magacaabistii taliyahaasi ka qayb galay gudiga siyaasada gobolada Waqooyi sida uu warbixintani magaalada Baran naga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Maxamuud Geelle kadib markii laga aasaasay gobolka Sanaag ciidanka gaarhay ayaa waxa magaalada Baran ee gobolka Sanaag soo gaaray afayeenka dhanka gudiga siyaasada gobolada Waqooyi Bari Ahmed Maxamed Jabiye waxaana lagu soo dhaweeyay mas'uulka duuleedka magaalada Baran ee gobolka Sanaag intaas kadib uqaashay wax karadka iyo korneel maxamed jaamac maxamuud kulan ku qaateen hotel Sanaag ugu horeynba waxa ka hadlay kulankani afayeenka dhanka siyaasada gobolada Waqooyi Bari Ahmed maxamed jabiye waxana afayeenka gudiga siyaasada gobolada Waqooyi Bari ku wareejiyay xilka gaashaandhiga oo ay soo magacaabeen korneel maxamed jaamac maxamuud indhayare waxaana soo wakeeshay gudiga siyaasada gobolada Waqooyi Bari afayeen ahmed maxamed jabiye waxaan hadda ku suganahay caasimadda gobolada Waqooyi Bari ee Baran waxaa dhinacayga fadhiya jeneraalkii gobolada Waqooyi Bari oo ku magac dheer ina yare waxaan rabaa inaan fahriin ka socota guddiga siyaasadda gobolada Waqooyi Bari aan halka ka sheego guddiga siyaasadda gobolada Waqooyi Bari waxay gaashaandhiga u idmadeen jeneraal indhayare inuu mas'uul ka noqdo
oo xilkaas uu maanta naga gudoomo aan fariintaas ayaan ka sidaa gudiga siyaasadda ee gobolada qoyi bari in generaalku uu mas'uul ka noqdo arrimaha amniga iyo gaashaandhigga wixii hawsha khusaysana isaga insha allah lagala soo xiriiri doono haddii hay-ada caalami tahay iyo haddii federaal tahay iyo haddii cid kale tahayba marka iga gudoon generaal mas-uuliyadda waa ka gudoon Kornayl Maxamed Jaamac Maxamuud iyo Xaaji Yuusuf Jaamac Dabad oo iyagu abaabulka ciidanka gaadhay Hormuudka ahaa ayaa cadeeyay inay soo dhaweynayaan cid allaale iyo cid gacan ka geysanaysay isku tashiga iyo ayaha gobolka Sanaag difaaca iyo nabadgelyada dalku mid aniga ii gaara maahay waa mid dadko dhan saaran ninkii damiir la saaran ninkii xashoon iyo saaran ninkii dhiig la saaran anagu xun baanu dhaqaajinay mooyaane hawsha idinkaa iska leh nina kama xumo waxaana jeclaan lahaa in dadaalka intaa laga sii badiyo oo laysu yimaado hawsha halkaa ka socoto waa bilownay maay dhammaan weli laakiin si dhaqsa ay u dhammaanaysaa waxaan kaloo soo dhaweynayaa jaranka loo magacaabay ciidamada maxaan ku iraahday gaarhaye oo u adeegaya maxaan ku iraahday dalka iyo dadka nabadgelyadiisa iyo mustaqbalkiisa markii ay labadii dhinac soo gaaray waayeen khaasiyan Puntland ay ka gaabisay rool ahaa inay horumarka deegaanka cashuuraadka maamul socodsiinta muddo badan aanu ka wada hadlaynay waxay ku habboonaantay in la kiciyo ciidanka gaarhay sidaas buu ku aasaasan yahay deegaanku waa adeegayaa ma siyaasadays ma siyaasad maaha jabhad maaha maxaan ku iraahday urur maaha sidoo kalena waxaa iyaguna kulanka ka hadlay cuqaashi iyo waxgaradka gobolka Sanaag iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin ciidanka gaadhay isla markaana u mahadceliyay gudiga siyaasadda gobolada Waqooyi Bari annagu wax bilaabayo aanu wadnaa ma jirto mushkiladna ma wadno laakiin aayaha dalka inaanu ka tashanno haddaanu nahay gobolka Sanaag oo baran baanu u soo dhaweynay wafsida noo yimid dalkiisina weeye wax maano oo wadana ma jirto annaguna sidaas aanu kula shaqeynaynaa waxaanu ka tashanaynaa waa local ciidanka ku xadgudbimayna local kan walgeeyo ku fushado danihiisa iyo aayihiisa baanu annagu dib uga dhacnay haddaanu balaabanayna waxaanuna u sheegaynaa ummadda inaanan wax dhib ah iyo wax xumaata ah nina uga jeedin cadaaskeri Soomaali Channel baran culimada Puntland ayaa ku baaqay in la soo caawiyo dhibana muddo ku xanuunsanaya magaalada Boosaaso dhibanahaasi oo uu xanuun ka asiibay dhanka cunaha sida warbixintan soo socota uu ku eegay wariyahayaga Maxamed Darwiish Cali Axmed Xasan waa dhibana oo halalay xanuun kaga dhacay cunaha kaasi oo sababay in caloosha tuubo looga xiro si halkaasi cunada looga siiyo ninkan oo muddo xanuunsanayay ayaa dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in aan dalka waxba looga qaban karin sidaas awgeedna uu u baahan yahay in dalka dibaddiisa loo qaado balse waxaa xusid mudan in aanu ninkani awoodin kharashaadka loogu qaadi lahaa dibadda si loola tacaalo xaaladdiisa caafimaad culimaawdiinka waaweyn ee Puntland ayaa waxa ay ku baaqeen in bulsho weynta muslimiinta ah ay soo caawiyaan walaalkooda dhibaatadu haysato culimada ayaa sidoo kale sheegaya in ay walaalaha muslimiinta ah sakaadka xoolahooda ay u soo horumarin karaan iyada oo arintaasi ay ansax tahay marka loo eego dhinaca shariicada awalan ilaahay waxaan u weydiineynaa ninka dhibaataysan ee muslimka walaalkeenna adeerkeenna iyo awoweena ilaahay inuu caafiyo awoodda allah haya waxaan rabnaa muslimiinta ahlu khayrka waxaad ogtihiin in ilaahay inoo naxariisto waa inaan inagu isu naxariisanaa irxamu man fi lardi irxamukum man fi samaa naxariista aan isu naxariisana ayaa ilaahay inagu naxariisanaya walaalkeen waad u jeedaan oo caloosha waxaa kaga jira qalab xaqiiqadii cunnada meeshu ka qaadanay waa tuubada muddo hal sano iyo dheeraad u sa ahaa ilaahay waxba uma waayin laakiin annaga ayaa nala ku imtixaamaya ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu xiri sallallahu calayhi wasallam allahu fi cawna alcabdi maa kaana alcabdu fi cawna akhiih
أدونك أنتو ولالك أكالمينا يا إلهي كوكالمينا يا إنه إلهي كوكالميو وإنا أدنا أدومة أكالمي ساوة حد أنت ولالك ودباتي سيهي علي أحمد حسن إلهي عافماد ومواين لكن إنك أنا لو كفيرنا يا محان قبانينا سيئو يستاقني سي أولادين أبد بادو مالكين أبد بادو نفتين أبد بادو إلهي إنه قلنا حريستو ورولالكين أعونا حريستنو ولالكين حنون باهاية حنون هذا أدقع لعقتا لغو شيغانا صدن كن أو دولار وي دقال لما هايستو وانكا ميوي أحبا هايستن إلهي خسنا دي سواب بوحدا إلهي وحن نسيينا وحبادن بان هايستنا وصدن كن أو دولار علاشو كقادنا يا عبيتان كي عندنا وحنونك أردت إيميشو للكو يالا إنه قنا كراس واس وأردينا ولا ليالو إلهي دينا حريستة أنا وحلب بحنو ونكا ولالكين علي أحمد حسن أنا وحكو صدقي سنة سين حريستة على اللوهلو أدومها مساكين تاما ظروف تقبطي أما وامتحانك ويأدونك دي إلهي وغني وحوالي حولنا موائين وحنون كان وحدنا هو سوى حطرها يما هو امتحان انت كلو عظماتك قبت انت علاه سالتكو امتحان ايا مركا امتحان كاس اي ساين اقبحنو اين اقرمنو علي احمد اين اقرمنو او نبكا هاي سيدين اقلاد اولو داقي لهين بحايا الوح وين بينو هلينا كربانك ادوك كفايدا قف ولا الكيسة الهي كربا اخر كربا دا ادوك هو وحير يضب لنو بحاي طايبة haddii ha taalo inta waxba ma aha adigu wuxuu yahay ma jir waa maalmo kooban kurbada rad runta ahayd maalinta qiyaamaha iyo maalinta ilaahay loor taagan yahay qof walba wuxuu xaalada ku dambeeyayso waxa ogeyn ninki rabo in ilaahay u kaalmayo ninki rabo in kurbiga laga faydo ninki rabo in ilaahay caafimaad siiyo ninki doonaya in ilaahay umulaad siiyo ninki doonaya in ilaahay dhibaato ka faydo walaalka oo islaama oo ku baahan oo maanta xanuunsan gacanta ha loo fidiyo ha loo gargaaro innagana waxay noo tahay cibro waxay noo tahay inaan lafteenno aynu ku waayo aragno isagana imtixaan baynu tahay dhammaantana waynu ku imtixaamannahay waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka ah ee meel kastay joogto ee bigjarkan ama aragtidan aragta oo warkaygu soo gaaro waxaan marti uga nahay qof kasta wixi awooddiisa ah oo ilaahay xaggiisa ilaahay uga soo dhiibay inuu walaalkeen ugu kaalmeeyo waxaana leenahay intaa wixii ka dambeeya waxaan rabaa inaan idiin ducayno cid kasta oo ninka walaalkeena ka qayb qaadata arrintiisa إلهي وحن كبر ينمالكود الله وبركيو أولادود الله وبركيو عمرقود الله وبركيو آخرادود الله وبركيو ما أنت اللوبة هبة ديها إلهي ميستانك حسناتك أقدره وحن نتكعو السنين ولا ليالو ولا لكين ما أنت كل بيهاي وحن أود كارو إنا بحنو قف كلي بحن كارو اللبا بحن كارتو طبعا بحن كران لما أنت إنا هدينو قيب سنو وحنو قارسة وحير وإن محن كرادا أنا ندبين dibarahan ayaan hadaan dhaqso wax looga qaban xaaladiisa waxa ay ku jirtaa khatar tuubada caloosha uga xiran dibarahan ayaa waxa ay tahay halka kaliya oo wax ka quuto iyadoo ay marmarka qaar kood dibado u soo baxdo taasina ay sababto inuu khatar markaasi galo hadaba walaalaha muslimiinta ah wax laga codsanayaa inay soo caawiyaan walaalkooda diban idinka ugu soo hagaajin kara nambarada iyo koomada idin muuqda iyadoo qayb badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya ay ka urteen roobabkii ayaa maamulka gobolka Hiiraan waxa uu kormeer ku sameeyay meelo uu fatahaad ka sameeyay wabiga Shabeelle sida warbixintani magaalada Beledweyne naga soo diray wariyahayaga Soole Maxamed xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo horkacay gudoomiye ku xigeenka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahin Cabdullaahi ayaa waxay kormeer ku tageen buundooyinka ku yaala gudaha magaalada Beledweyne ayagoona kormeeray xaaladda uu marayo wabiga Shabeelle kaasoo saameyn ku yeeshay xaafada ka mid ah magaalada Beledweyne gudoomiye ku xigeenka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahin Cabdullaahi iyo xogeyaha gobolka Hiiraan Salaad ayaa waxay ka hadleen fadahaadda uu wado wabiga Shabeelle ayagoona soo jeediyay digniin ku aadan in laga fogaado goobaha uu ka dhaca fatahaadda meeshaan aad taaganahay waa buundadii magaalada Beledweyne meesha keliya hadda gaadiidka xamuul kooda ee sida si fiican u isticmaala waa buundwaan haqiqii waxaa la aragtaa wabiga suuga waxaa maanta istusin marka wabigaani uusan noqonin baawurta xamuulka sidii hore ku mari jirtay uusan ku soo marin oo xamuulka ay wado ay dhinto sababtaas waxaa keenay wabigii buuxsamay buundadana waxay keentay dilaac dilaacaas awoodiis ayaa waxaan u garanay inay baawurka xamuulka hore sidii hore ku soo gudbi jireen aysan ku soo gudbino xamuulka laga yareeyo ilaa iyo muddo sababtoo ah waa dareemi kartaen hadda wabigu soo gudbi dhaafay diid baxan badan aa jirto waxaa
maahan markii ugu horeysay ee xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ay kormeer ku tagaan goobaha uu ka fatahay wabiga Shabeello, taasoo aanan wili wax laga qaban. Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Baladweyne. Xildhibaan Yaasiin Cabdi Seed oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyay guddoonka baarlamaanka inuu faragelin toos ah ku hayo guddiga la socodka iyo dabagalka dastuurka oo maalmihii ugu dambeeyay ay shir uga socdeen magaalada Nairobi. Shir jaraa'id oo xildhibaan ku qabtay magaalada Nairobi ayuuna arrimahaasi uga hadlay. Thank you.
guud ahaan ba warkii aad ka daawaneysaan daawadayaal telefishinka Somali Channel waa naga inta aniga iyo intii kala soo shaqeysaba guud ahaan ba waxaan u kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo.